gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland baasha maxamed faarax ayaa sheegay in maalinta barriya golaha u balansan yahay mooshin la yaala golaha oo la xiriira golayaasha deegaanka dalka gudoomiyaha oo arrimaha si faahfaahinaya waxa uu yiri waxa weeyd golaha ka sheegay waa mooshinki hore uu yiraahdo weedeena dawladaha hoose ayaa mooshin laga keenay xeerkii dawladaha hoose mooshinki baa yiil marka waxaan u cilaabiyay barita doodis inay bilaabmo mooshinki maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa.